toddobiiyo siddeetan maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku jiray xabsiga dhexe magaalada burcu ayaa maanta lasii daayey kadib markii madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silaanyo uu cafiskoodu fidiyey maxaabiista ku jiray xabsigaasi ee dembiyadoodu fudud yihiin xabsiga burco ayaa waxaa ku jiray maxaabiist gaadhayay ilaa laba boqol iyo toddobaatan maxbuus waxaana hadda ku hadhay boqol iyo saddex iyo lixdan maxbuus iyadoo kuwaasi dembiyadoodu ay culus yihiin cafiska uu madaxweyne selanya u fidiye maxaabiista ku xidhan xabsiyada somalilan ayaa ah mid uu madaxweynaha somalilan u fidiyo sannad walba maxaabiista dembiyadoodu ay fudud yihiin ee ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka hase yeeshee cafiskan uu madaxweyne zelanyo u fidiyey maxaabiista ku xidhan xabsiga magaalada burcu ayaa ku soo beegmaya xilli ay saddex maxbuus u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka halka tiro intaa ka badanna ay u jiifaan cudurkaasi maxaabiista la sii daayay ayaa kuwo dembiyadoodu ay fudud yihiin balse maxaabiista ku hadhay xabsiyada dalka ayaa kuwo dembiyadoodu ay culus yihiin kuwaasi oo loo haysto sida dilka khamri ay iibiyeen iyo waxyaalo la mid a cabdirashiid cali bare sab t v hargeysa